waxaan rabaa maantana halkan ku caddeeyo dhacdo ka dhacday dunida wadajir sagaalkii bisha koowaad toonaad 2022-ka oo shalay ahayd abaaro 4 saac subaxnimo. Pointyada sagaalka wadajir ku leeyahay degmada wadajir iyadoo howlihii hawl maalmeedka ka socda amarkii lana fulinayo amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda habeenkii dadka dhacda, waxaa saldhigga wadajir qaaday tallaabooyin lagu sameynayo jagboonti tiro badan ee waddooyinka waaweyn ee degmada soo gala, iyadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii jagboontidaas. Ayay waxay qabteen mooto taargal la'aan ah oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyo sharciga, maadaama aysan taargal lahayn lana geyn doono saldhigga wadajir. Markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefanka wacay gaari saaruf ah oo taargal la'aan ah oo ay saarnaayeen 4 askari iyo nin xidiglaa oo lagu magacaabo Xasan Daanduray oo ka tirsan Turkisom. Markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska waxa uu soo degay 2 nin oo tuuta sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. Goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray jagpointigiisa. Xabadihii markay dhaceen, askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hoggaaminayay xidigle Daanduray. Iyagoo xabadii ay socoto ayaa waxaa si lama filaan ah wadadii ku soo galay gudoomiye ku xigeenka siyaasadda degmada wadajir oo asagana isla markii xabadihii la hujiyay asagana iska difaacay. Waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray gudoomiye ku xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay 1 qof kale oo askari booliiska 2 ku yahay iyo 2 nin oo ku dhaawacantay. Qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, 2 ka dhaawacantay. Goobtaas waa goob sharci ah oo control ahayd booliiska Soomaaliyeed, waajibkiis uu ka gudanayay. Mootada la qabtayna sharci darro ahayd. Qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootada sharci darrada lagu qabtay, waxayna si xoog ah ku furareen mootadii. Markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaysteen mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askariga goobta lagu dilay shaqeynayay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhammaan mootoleyda iyo dadka wata baabuurta taargal la'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya sharci darrada waaye, ciddii lagu qabtaan tallaabo sharci ah laga qaadi doonaa. Mana jirto sabab lagu dafiri karo askari booliis ah oo shaqeynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad 3 qofood ah oo ku eedeysan arrinkaas. Xidiglaha watay gaariga saarufta ah wuxuu ka tirsan yahay Turkisom, waxaana lagu magacaabaa Xasan Daanduray, waana lagu garab taagan oo lagu daba taagan yahay. Insha Allah waxaana la waafaji doonaa sharciga sidaa ay nabadgelyo. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.